saldhigga booliska degmada hodan ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan haweeney ilmo yar ka soo xaday cisbitaalka soos ee magaalada muqdisho iyadoo kula dhuumanaysay xaafado ka mid ah degmada hodan waxaana dadka deegaanka wargelintooda ay sababtay in lagu weeraro haweeneydaasi guriga ee ilmaha ku haysay markii dambena la geeyey xarunta dambi baarista ee CID-da halkaasi oo ehelada ilmahan la soo xaday ay ku sugnaayeen. munaasabad ubadkaasi dib qoyskiisa ula mudoobayay ayaa waxa ay ka dhacday saldhigga degmada hodan ee gobolka banaadir. gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maxamed tuulax oo la hadlay DalsanTv ayaa sheegay in maamulka gobolka inka degmooyinka hodan iyo hiliwaa ay kaalin ka geysteen in ubadkaasi la helo 4 qofood oo gabadhii ay soo xaday ubadkaasi ay ku jirtana ay xiran yihiin. waxaa noo suurta gashay inaan maanta xog fiican ka helno goobtii ay ku sugnaayeen gabadhii xadda ilmaha yar oo laamo amnigu ay xog ku heleen. hawlgal la sameeyey waxaa suurta gashay in la soo qabto gabadhii ilmaha xadday iyo dhowr qof oo ka mid ah qoyskooda. waxaa xiran hadda 4 qof oo ka mid ah qoyskii gabadha ilmaha xadday. maqribnimadii jimcaha ayay ahayd marka wiilkan yari laga soo xadayey cisbitaalka soos xilli ayeeyadiis ay tukanaysay salaada maqrib haweeneydana ay sida wiilka ku xaday. xasan salaad xasan laki raadiyaha iyo telefishinka dalsan magaalada muqdisho.